بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي الكولنتي وعن أوغن أكسن حلقان ويوتيوب كينا نحور كبرارك وحاكو سودواتان وراركي يوغو دنبية يا سوماليا قوضو بدا آدوان دونتان وحاكم النقون دونا معارض كوكن يجبه رئيس الوزاري رفابله هدبا سباب تكدن بيسا ايا ندين سوغد بن دونا وكما مشرح قرصون ايا واتو مدحوينا مملك جوبلان أحمد محمد اسلام محمد مدوبي حق ليرا آده وشخصي قاسي لغه لاي قفك اوي هاي ايان سدوك الايدن لو داق دونا رئيس الوزاري رفابله وولي وضا كل مدى ولقا دانا ايا وحقالات كي سياسيين تكسو جدد ديگانا دا مملك قل مدوب ما دام الرئيس الوزاري وولي وكسو قيان يالقاسي qodobada soo faafasan ayaa daawan doontaan DHI markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube keenna nuxur ka wararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube ka subscribe noo saarto muqaalkana like aad noo saarto asxaabtaada aad u share gareeso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidan u yeelano waagada dee inoo ku bilaawno xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ayaa waxa markaa u socda doodo ku saabsan inay abuuraan mowjado cusub oo dalka gelin karta xaalad ka duwantii badbaado qaran oo ay abaabuleen horraantii sanadkan kadib markii lagu guuldareystay in doorasho la qabto muddo kordhinna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku dhaqaaqay mucaaradka ayaa hubka qaatay markii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu sameystay muddo kororsi 2 sano ah laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyay in maamulka doorashada lagu wareejiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rable isla markaana si degdeg ah loo qabto doorashooyinka banaanbaxyadii bilowday wixii ka dambeeyay 8 Febraayo iyo dagaalkii ka dhacay caasimadda Muqdisho ayaa markaa suuragalin waayay in degdeg doorasho ay ku dhacdo waxaana sidoo kale farmaajo uu qaatay 10 bilood oo muddo kororsi ah isagoo huba inay bilo ka harsan yihiin maadaama doorashadu aysan markaa ku socon qaabkii loogu talagalay ee dirdirgelinta ahayd kulamo ayaa maalmahan u socday xubnaha mucaaradka oo qaarkood dalka ay ka maqan yihiin xubnaha qaar ayaana sidoo kale miiska keenay in la dhiso golo qaran oo ku meel gaar ah oo dalka ka gudbiya xaaladan adag ee hadda uu waddanka ku jiro walahaas ayaa waxa uu yeelanayaa awood fulineed iyo sidoo kale ciidantaas oo markaa ka dhigan in mucaaradku ay marka la rabaan in ay soo celiyaan qorshihii badbaado qaran ee hubka markaa ay ku qaateen isla markaa inay aad uga soo horjeesteen muddo kornintii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ciidankii u dagaalamay qorshihii badbaado qaran bishii abriil waxay weli joogaan daafaha muqdisho waxaana sidoo kale ay tahay mid fudud in lagu soo celiyo muqdisho maadaama madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo weli uu doonayo inuu iska sii fadhiyo filla soomaaliya mid ka mid ah xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaana sidoo kale waxa isagu uu sheegay in aysan macquul ahayn in masiirka dalka ay ka sii ahaadaan marti haddii dadka awoodda haysta aysan rabin in doorasho ay qabtaan waxa uu sidoo kale uu sheegay in haddii ay isku raacaan in golahaasi la dhiso aysan dhici doonin wixii dhacay abriil ilaa may oo ahayd in ay markaasi fudud loogu qanciyey in ciidankii u dagaalamay mucaaradka ay magaalada ka saaraan waxauna sidoo kale uu qabaa in markaan khasab ay tahay in dowladnimada laga badbaadiyo dad uu sheegay in dowladnimadii ay ka shaqayn waayeen hadalkaas ayaana sidoo kale loo fasirin karaa in marka awood ahaan markaa lagu bixi doono madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay si weyn uga niyad-jabsan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgarsiinta maxamed xuseen rable oo isagu markaa u shooday ay u dhiibteen markii uu dhammaaday dagaalkii badbaado qaran ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo muddo kordhintiisa looga soo horjeeday inta dhiman ee sanadkan haddii dalku aysan markaa dowlad nidaam ah uusan yeelan mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in go'aan ay ku dhawaaqi doonaan xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxay qorsheynayaan in dhowaan kulan weyn ay ku yeeshaan magaalada muqdisho welina dhexdooda ay iskuma raacin go'aankaas laakiin shir weynaha ay muqdisho ku yeelanayaan ayaa sidoo kale lagu gorfayn doonaa gunaanadka mawduucan xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda muqdisho iyo gobollada deriska la ah ayaa waxaa laga qaatay maamul goboleedyadii ay ka soo jeedeen waxayna sidoo kale aaminsan yihiin in farmaajo halkaas kaga xoog badan yahay labadii maamul goboleed oo ay markaa iyagu isku halaynayeen iyo Puntland iyo Jubbaland iyaga ayaana sidoo kale keensaday musharax guddiyadii doorashada saameyn kuma lahan xubnaha inta badan oo taabacsanaa waa loo soo diiday kuraastooda xildhibaanimo qaarna hadda ayay sidoo kale ay suuragal tahay markaa inay waayaan kuraastooda ra'iisul wasaare maxamed xuseen rable oo ay isana markaa isku halaynayeen ayaa waxaa isagu sidoo kale u muuqdaa in danihiisa uu raacday arrimahaas isbiirsaday ayaana sidoo kale mucaaradku waxay ku riiday niyad jab aad u xoogan iyadoo sidoo kale mucaaradku taasi ay ka gadoodsan yihiin ayaa haddana dhinaca kale doorashadii la dhaqaajin waayey hadda ayaana sidoo kale waxa hortaala oo doodu ay tahay in gacantooda sharciga iyo dowladnimada markaa ay ku doonaan
غير كود ايا سدو كلاوحا اي قبان ان دلكو او باهن يهي الا بدباديو قرشا حبنا معارض كاقار اي مركا لغو سعولين ايو قرشي بدبادو قران ايا نحاليسكو نقون كرت دولن نمدا صوماليا ايا سدو كلا حسنون ندا دلكا لكن لنعيه دا دورا شدا قعانتاكو ايا مؤموقاتو ان اي مدنان سين ايا معارض كيا سدو كلا ددجين تدورشو ينكا رئيس الوزاري محمد حسين رابلي ايا كسو قن مقالة دو سمرري بحرون تدولت قبلات كقل مدوك فرماجة دورا شدك دقانا وحقو مجرتو وحاسا سيدو كلا وعاد انو اسكسي جوبا في الله صوماليا هالكا سعيد عبدالله الدني اي احمد مدوبي اي دنو دقاركا ككتا شنهيان مقالة دقروي لما يقان سيدو قرشوه كسعودا لنا عام عاردكا واسامين دونو قلا ودا تشيكا قران اي مسولكا كاها دورشوينكا دالكا كاس او كاكو من رئيس الوزار الرابل اي سيدو كلا شنتا مدعوين الدولات قبلات مدوينكي لا صور دافي خلاف ادي حوغنا يا وحو كتاقنا دورشوين كهد بلا وكا قدا ودنك صوماليا وحانا صيدو كلا قلا ميدوغا مشرحين تمدعوينا صوماليا اي هاد الدريم يعني يجب ادي حوغن ما داما شخص جي وشو ديبتين ايا رئيس الوزاري محمد حسين رابله ومركا ميل قونيها كيستاغي اسلام مركا هنا ولا صفتي مدعوينها مدحلات كيسو رمضي صوماليا محمد عبد الله فرماجو قلاها ميدوغا مشرحين تمدعوينا صوماليا اي ورقو تلمام يعني المالما سو صعدا اي مقدشكو يلان دونان شب قارة او وين اسلامركا يناي كقار رسان ايان عالا دهوغان تلاقان تاه اي هادا صوماليا اي وجيسو ما دام دورشوينكو اي نقدين مركا كولا كلبوب ايو عدي لو بادنا لسو سار ايو دورشوينكا هادا بلاوكا اقوداها ودنك صوماليا ايا سيدوك المدوينكي لسو دافي وحاكتاينا خلاف ادحوغان يدو سيدوك له قدق دورشوينكا هير فدرال oo dhowr jeer sheegay in xal waara laga gaaray murankaasi inkastoo wali ay taagan tahay dooda ku saabsan doorashooyinka xaaladda guud ee Soomaaliya gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka oo lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rable ayaa hadda sidoo kale waxa ay u muuqdaan kuwa marka aanan diyaar ahayn maadaama ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rable uu isaguna naqday sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo inuu iska sii dhaxbadiyo gudaha filla Soomaaliya kala qaybsanana adu xoogin ayaa mudooyinkii la soo dhaafay u dhaceysay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya sida ra'iisul wasaaraha Rable iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana sidoo kale shakhsiyaadka jooga filla Soomaaliya ay aad ula safteen madaxweyne Farmaajo halka dadka kale ee ku sugan gudaha wasaaradda warfaafinta sida telefishinka qaranka iyo raadiyo Muqdisho ay la safteen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgarsiinta Maxamed Xuseen Rable waxaana sidoo kale Rable taasi u sii dheereed in mucaaradka dhamaantood garab istaag aad u xoogan ay isaga u muujiyeen dhinaca kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe maadaama Farmaajo uu dhibaato badan u geystay waxa uu sanadkan soo dhisayaa saaxiibkii Saciid Cabdullaahi Dani si uu madaxweyne ugu noqdo gudaha waddanka Soomaaliya tani ayaa sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe waxa ay siinaysaa fursad ah in aan lagu qashqashaadin kursiga maamulka Jubaland oo si sharci darro ah uu ku haystay tan iyo aaskii maamulka Jubaland waa sida dadka siyaasadda ka faalooday aaminsan yihiin madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe gorgortan ayuuna sidoo kale waxa uu kula jiraa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ah musharax qarsoon halka xilka madaxweynaha Soomaaliya uu tartami doono kadib markii laga nacay deegaanada maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa haysta xildhibaanada maamulka Puntland laga soo doorto oo dhammaan ka dhigayo kuwa isaga taageersan oo wasiirro ka tirsan kuwaas oo sidoo kale iyagu doonaya inay codayaan doorashada hadii Saciid Cabdullaahi Dani uu musharaxnimadiisa ku dhawaaqo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa sidoo kale isana waxa uu haysta xildhibaano badan oo gaaraya 43 xildhibaan oo kala ah 27 kursi oo taala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale 16 kale oo lagu soo dooran doono magaalada Garbeer iyo xarunta gobolka Gedo kuwaas oo isaguna marka uusan maamuli doonin labada hoggaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la dhunkasho waxay ku noqdeen maamulkii Farmaajo ee marka lugaha ay qabteen iyagoo sidoo kale mucaaradku ku saleynaya danahooda shakhsiga ah Saciid Cabdullaahi Dani waa ninka afka iyo sidoo kale idinka ku difaacay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe markii xaaladdu ay ku xumeed Farmaajo ku duulay oo Gedo marka laga qabsaday isla markaana Kismaayo ku go'doomiyay waxaana sidoo kale u haysta 37 xildhibaan oo aqal koose oo maamulka Puntland lagu dooran doono iyo sidoo kale 11 senator oo iyagu dhawaan lagu doortay deegaanada maamulkaas sidoo kale dhanka kale Axmed Madowe ayaana sidoo kale waxa uu rajaynayaa 43 kursi ee aqalka hoose iyo sidoo kale 11 senator ee maamulka Jubaland uu ku leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya Farmaajo musharaxiinta uu ku baqayo ayuu sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani ka mid yahay maadaama daarood ay isla yihiin waxaana sidoo kale shaxda doorashadu ay tahay mid musharax kasta u raadinayo xildhibaanadii u codayn lahayd kuwaas oo sidoo kale gacanta ay u galeen madaxda dowlad goboleed ee dalka sanadkan ayaa doorashadu waxay ka adag tahay 17-kii waxaana sidoo kale isku soo taagay in ka badan 20 musharax
oo u badan kuwa beelaha uu ka soo jeeda iyagoo sidoo kale ay ku jiraan musharaxiin siyaasadahoodu ay ku xirin tahay dibadda gaar ahaan dalalka khaliijka sida dawladaha Qatar iyo Imaaraadka musharaxiinta aanan taageerada dibadda ahaysan marka hore ayuu sidoo kale ka dhamaaday dhaqaalihii ay ugu talagaleen doorashada maadaama jadwalka codaynta uu dib u dhac ku yimid muddo sanadahi سعيد عبد الله الدني ayaa waxa uu taageero xoogan u keenayaa Imaaraadka Carabta oo xiriir fiican la leeyahay iyadoo sidoo kale dhawaan dhowr jeer safar uu ku tagay waddankaas waxaana sidoo kale loo ballan qaaday maalgelin dhaqaale hadii uu si toos ah isugu soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya waad ku maadsantay daawashada muuqaalkan adiga ay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube kanaan waxa wararka waxaan ka codsanayna in YouTube ka subscribe noo saarto muuqaalkan like aad noo saarto asxaabtaada aad u sheegareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamadan u yelanana ku maadsantay daawashadaada